madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda curaadeed ee Liibiya mar uu sabtidii khadka telefoonka uu kula hadlay dhigiisa dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan, sidaasina waxaa xaqiijiyey aqalka cad. Afhayeen u hadlay aqalkaasi cad ayaa war-saxaafadeed u soo saaray waxa uu ku yidhi madaxweyne Trump waxa uu mar kale hoosta ka xariiqay walaac ah in faragelin shisheeye ee Liibiya ay xaaladda uga sii darayso iyo baahiyo loo qabo in si degdeg ah loo qaboojiyo xiisadda dalkaasi ka taagan. Ankara ayaa sheegtay in xulafada NATO ay ogolaadeen inay sii wadaan xasiloonida bariga badda militaryanka oo ay ku jirto Siriya, iyadoo afhayeen u hadlay madaxweyne Erdogan uu sheegay in beesha caalamku ay tahay inay Turkiga ku garab istaagaan dagaalka Liibiya. Turkiga ayaa taageeray dowladaha caalamka una aqoonsan yahay GN fadhigeeduna yahay caasimadda Tripoli, taasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay horumar ballaadhan oo ciidanka ka samaysay dalkaasi ay kula jirto ciidamada daacadda u ah General Khalif Haftar. Iyadoo taageero ka helaysa Turkiga, ayaa ciidamada xukuumadda Liibiya waxay gacanta ku dhigeen magaalooyin dhowr ah saldhigyada ciidamada cirka oo muhiim u ahaa, iyagoo sidoo kale burburiyey dhowr gantaal oo la diyaaradeed oo lagu sameeyey dalkaasi Ruushka. Guulahaasi ayaa cadaadis saaraya ololaha muddo 13 bilood ay wadeen ciidamada Haftar ee ay ku doonayeen inay kula wareegaan maamulka magaalada caasimadda waa Tripoli. Haftar ayaa taageero ka helay dalalka Ruushka, Masar iyo Imaaraadka Carabta. Ciidamada uu hoggaaminayo Haftar ayaa dib uga baxay dhowr aag oo ay hore uga sugnaayeen, laakiin waxay sabtidii weerareen saldhig ciidan ee ku yaalla magaalada Yemet ee caasimadda dalkaasi Tripoli, halkaasi oo ay ku dileen dhowr askari. Haftar ayaa farin cad ah waxa uu u diray ciidamada uu ku boorinayo inay la dagaalamaan waxa uu ugu yeedhay faragelin gumaysi ee Turkiga ilaa laga jabinayo, taasi oo uu tixraac uga dhigay muddo kooban oo ay imbaratoriyihii Cumaaniyiintu maamuleen Tripoli. Afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin ayaa wareys uu siiyey NTV ku sheegay in dagaalkaasi aanu hoggaansami doonin hanjabaad ka timaada Haftar amba cid kale. Beesha caalamku waa inay ka soo horjeestaan Haftar, waxaanu u baahanahay in aanu miiska ugu laabano sidii ugu dhaqsaha badan ee suurtagal ah, sidaasina si aan u gaarno xal siyaasadeed. Xamse Jaamic Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.